I've talked about this. شرعي وفي ليه قبكم في حق ليه هاي إنه محكمة تبع ومركو رأوا الله هذا والباهنتي هديك كان عدو أقوله جب حسنا وأوكي هديك. The media is a very strong and vibrant sector within the Somali society, and to actually establish a strong relationship between the media and the governments, just to ensure that, you know, the information that is being disseminated into the society is correct, but at the same time that we don't trample upon the rights of the journalist, it's a very, very important media law, and it's a very important debate to have. Freedom of expression or article 18 dastuurka professionalka uu ka yahay oo ah in qof walba xor u yahay taas ayuu base ka yahay kadib muxuu ahaa artikaladu waa badan yihiin idaacadaha For us, what we did was and we tried to bring the concerns of the international community as well. So the current draft is the product of serious consultation and serious feedback and constructive and criticism from various groups, which we have taken into account. And we believe the current draft meets the concerns of the Somali people as well as the international partners. Run ahaanti aan sharcigan saxaafadda waxaan u aragnaa inuu yahay new beginning oo maaragtay saxaafadda Soomaaliyeena wuxuu u yahay bilow fiican oo maaragtay lagu horumarin karo saxafiyiintii xurriyadda hadalkii iyo in saxafiyiinta naftirkooda ay protection helaan sababtoo ah haddaba wax protection ma jiraan marka in saxafiyiintu hadda protection helaan wuxuu base u noqonaa sharcigan saxaafadda base u noqonaaya iyo ilaacadaha isku dhiigta hawlka Soomaaliya. Hay'adaha warbaahinta mise arrimaha media ka shaqeeya. Saddex, fahras warbaahinta mararka badan dadka research mise